madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xalay waxa uu casho sharaf aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ugu sameeyay warbaahinta ka howlgasha magaalada Muqdisho kulankan oo ahaa isbarasho iyo waliba isxogwaraysi ayaa wariyaashii ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda waxay warbixin ka siiyeen caqabadaha iyo waliba dhibaatada saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ay ku shaqeeyaan iyagoo dhanka kalena wariyaashu madaxweynaha ka codsaday in xeerkii saxaafadda ee dawladda madaxweyne Xasan Sheekh ay ansixisay dib loogu laabto kuwa dawladdu nolol ma haystaan ayagii habdhaqan xun ayaa waxa soo dhan ka dhashay meesha inuu ka baxo weey dawladdu mushaar hasiido ma dhahayno ma aha waa private ayaga shaqaysanaya ayaga wax qabanaya laakiin nidaam lagu ilaalinayo nolosha suxufiyiinta dawladdu waa inay qaybta kaga aadan ka qaadato taas waa iga xasuusin tan labaad طبعا dawladdu way jeceshahay saxaafadda in la amaano in wax fiican loo sheego laakiin waxa jira saxaafadda xorta ah shaqo kale oo muhiim ah ummadda u qabato madaxweynaha maanta mucaaridka berri uu noqon karaa waxa kale oo dhici karta xisbiga talada haya maanta berrito mucaarid hadan noqon karaa waxay diyaar u tahay sida Soomaaliya dawladda sideeda u koreyso ay saxaafadda Soomaaliyeed u koreysaan maanta waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqeyno horumarka waddankeena waxaan nahay kuwa ugu baahida badan muddo dheer waxaan ka hadlaynay dagaalo iyo colaad iyo dhib fara badan qof kasta oo naga mid ah hadda qaarkeen cirra bilowday waxaan leenahay ma arki doontaa adoo ka hadlayo horumar ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo halkaasi hadal ka jeediyay waxa wariyaasha Soomaaliya uga mahad celiyay marxaladda adag ay ku shaqeeyaan isagoona dhanka kale u ballan qaaday in dawladdiisu ay tixgelin gaar ah siin doonto wariyaasha Soomaaliyeed diyaar waxaan idin laahay xafiiskayga inuu furnaado aan wada shaqeyn qolkiiba boqol wada lahaano maxaa yeelay waa isku baahannahay idinkana waa noo baahan tihiin annaguna waa idin baahannahay waxaan ka shaqeynayna wax kale ma ahayn in aan ku noolaano Soomaaliya oo dadkeena qaxootiga ay soo noqdaan caruurteena aan soo celino reeraheena aan soo celino waxayna taas ku gaari karnaa Axmed Cumar Cable TV Muqdisho.